اللهم استعان على ما يصفون. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا له عباد الله يا بنوين ورقيس كليلة هذا كارينيوس موحو أشكايا وقعد لأفك حكومة السومالي اللي أكلني نسوى ورقيس مرح فرناه وين كشتكي ما كريان كر وكريني ما كريان كر دي كريني وكريني يوسك كريني يوس ما كريان كر وكريني يوس ما كريان كر وكريني دي كريني يوس وكريني ما كريني يوس وكريني Kareyan karo wa kareniyus nagada Dakyuchi Vibha or kachai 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 ka Vibha kachai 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 ka Iskadei kachai ka والبهاء كتشعي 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 كا اسكدي كتشعي كا عني كا كتشلال شوخرا يرتلال شمادي وديري والبهاء كتشعي كتشعي Chaika skadi chaika aniga pachwa skadi yatlal chaika chaiki aniga pachwa skadi yatlal yatlal كتشعيد كتشعيد وي ومتشعيد يكون يزيس بش والبهار كتشعيد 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 كتشكدي كتشعيد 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 Chamadina ya choha, choharai, chogisei, chamadzou kumayira, chamadina, chinokubu yebele, chinokubu yelebe, namiyai, choharai, chohona, chogisei, Chamai, naya hai, chobi se ho, kul behar ki chal ka, chai ka chal ka, iska deev ka chal ka, aniya ka chal ka, chobi se cho, ha chamadiya, Chavarai ubiyero marnadei parchamapa chamadi chamadi ah ah kutta imbala tanga tanda chachada no neda por ka hagun mare dure di ingris dure de baha hagun magara ora no ये दौलत इंग्लिश और सुमेरी लैंड उधर से कड़ी से मामे गोवले कतर सं फिजरल अरे जहाज दी जित लाइवन नाम कारण लाइवन नाम कारण उस लाइवन नाम कारण सुधा नौरों को सोड़ा वाले उनको सोड़ूं ऐसा नहीं मगना कुदूं Devletten İngilizce ne gittin? Ne gittin?
Nekada yaxadu gacanta noo gelinin. Adaw faqar. Yaa Al-Shabaab haddaa gacanta noo gelisaan. Durugaad inaan iska celinay inaanan muslimiin. Oo annagu xitaa ka yar Italiya aan horey isaga celinin. Dalka Soomaaliyana waxa loogu wareyn dhacad yimaga. Waa arladihin. Waa Fairchin. Waa Fairchin County. Waa dhismini raas. Horey fafad shawlaan wagi. Oya. Qaadan mayn. Waanu ka goona. We are Somalia. Nahnu Somalia. Annagu Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ee qaxootigaysiisa in qaxootigooda ka mid ah ee ka soo carday Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaaliya iyo waxay ii geysteen iyo dhaawaca ay geysteen iyo aniga iyo dadkayga iyo waxay dileenba aan halkaa uga yimi in maantana kii shalay aan ka soo cararay oo siyaad barra inuu kwadeerka u yahay oo farmaajiya qabsaday. Waa wallaahi baanaan ku noqonay inaan ku dhimanayna dalkaygan dowladda Ingiriiska usugeynaa qaxootiga. Anigu mayserif Soomaaliya meelan kiga degi kara ma jiro. Mugdishaana ka degi kara. Sargeysa Soomaaliland baan ka degi kara. Kiilka shanaad iyo Itoobiyaana ka degi kara. Kenya iyana rafdii baana ka degi kara. Jabuuti baana ka degi kara. Aan qaxooti riiqa qaxooti. But I don't want it. Anigu qaxootaan ku dhinto. Halkaa waan ku anu dalkay gaaray. Taasna maanta nolol baan haysta. Britain baan ku nool. Laakiin iyo fiini laakiin ma yeelaya in laygu celiyo halkan ka soo caday. Maygig lambaani man laha anigu. Maygig lambaani man laha haddaan siyaad beriyihin. Maantana inaan kiisi. Inna gacanta lay geliyo dooni maayo. Ama aan dabaal qaxooti noqdo, ma doonayo qaxooti dambe. Aan doonayo in dalkayga la ictiraafo, aanan not Soomaali. Ayuusku, waana isana wey from there. But no my country, my region call it themselves Somaliland. The ex-British Somaliland. Now proclaim the independence and they call themselves Somaliland people. I believe that while I can't go back there, I like the way they do because I was my kids. I lost. No matter, I want my kids to live this way, not the way I grow up towards Somali. Not my kids live the way I was living towards the rule the rules of Somalian folk. We don't want to rule us unless we fight and fight till we all finish as we are Somaliland. We all Somaliland against the federal. We are against the federal. We are against Somalia. We want this in the region. But if you don't want this in the region, then add us. Call us Somalian, but. So you will see how the war. I know. I am not the one who is saying this thing. I am talking that in the name of Somaliland Republic, where I'm refuge, because the people I ran away in 90 years or 80 years, ran away from my country back to power, and it's still ruling in Somalia, and I proclaim my people proclaim independence from them. But the war still pushing us towards our enemy, and in that case, we will fight to finish. Salaam, salaam, wa salaam alaikum.